السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتا كحران بارددا كحران channelkeena Garaad Kaabe. maanta waxaan qaadan doonaa cashar ku saabsan sida loo sameeyaa standi maxay ahaydey banner amba roll up banner sa loo sameeyo. Imagan waxaan sameeynay hore waxaan sameeyay kan oo maxay ahaydey noocana isla kan u baan sameeynaa markaad rabto inaad sameyso standard bannerka amba roll up bannerka waxaad rabtaa size kaad qaadanayso waa kan waxaad isticmaalaysaa size maxay ahaydey waxaad qaadanaysaa size maxay ahaydey xagga widthka waxaad qaadanaysaa 87.5 xagga heightkana waxaad qaadanaysaa 200 oo centimeter markaa centimeter baad isticmaalaysaa maadaama yahay wax la daabacayo. Okay, imika marka rabna inaan sameyno kan aan page cusub baan iska furanaynaa inagu waxaad dii page hore oo roll up ku furnaana waad sameyn kartaa. Laakiin marka aad bilaabayso waa inaad cabirka ku gashaa dad rabto maxay ahaydey hadii aad cabirka ogaatana Google baad ku qoraysaa roll up bannerka cabirkiisu intuu yahay toos kaas aad isticmaalaysaa. Marka imika inagu casharkeena iska guda galeynaa waa kan marka taa page-ka soo furato. Okay, maxaana laga rabaa ka horeeyo waxaana laga rabaa waa sawirka gabadhaas iyo qoraallo iyo intaas. Okay, marka hore waxaan diyaarinaynaa sawirka qofkan soo qaadanaa. Sawirka markaad rabto sawirka waa inaad soo upload garaysataa. Aniga sawirka kan igu jira isagoo upload garaysan waa kan. Kadib toos baan ugu habaynayaa meesha waa kan. waxaan rabnaa inaan ku furno blur noocan inaan ku furnaa rabnaa. Okay, blur noocaas inaan ku furnaa rabnaa. waxaan imaanaynaa qaybta elementska markaad timaado waxaad ka sii tagi doontaa maxay ahaydey halkan iman doontaa graphics-kii dambeeyaan isticmaalay waa kuwan. marka adu graphics-kaad isticmaalaysaa waa kan oo kale oo maxay ahaydey maxaa la dhahaa information-kiisa hadaan fiirino maxaa la dhahaa xoogaa khadka amba waxaan filaynaa Canva culays ku jiro. ani khadkayga ma xumo iska fiican inkastoo ay maanta tahay idmay oo jam badani uu ku jiro maxay ahaydey xagga isticmaalayaasha shirkaddan isticmaalaya dad badan ay ku jiraan sababtaas laga yaabaa inuu jam u yeesho. Okay, marka inagu waxaan isticmaalaynaa marka waxaad ku qoranaysaa gradient kulli waxaad oranaysaa gradient waxaad isticmaalaysaa gradient that photo baad ku qoranaysaa. marka waxa ku soo bixi doona gradiento kala duwan kuwaasoo maxay ahaydey meeshaad ku koobi karaysanayso. marka waxaan sameynaa maadaama khadkiiga culus yahay waxaan sameyn doonaa kuwa aan hore u samaystay baynu soo qaadan doonaa. imika kanoo kale aan imanayaa xaggan waxaan imanayaa position baan imanayaa si uu ugu fududaado. marka kuwan aan qaar iska soo qaadanaya. Okay, kuwan baan qaar iska soo qaadanaya shift ilaa halkaas aan looga ka qaado unlock. Okay, waxaan rabnaa ka ugu horeeya waa kan kaasaan soo koobiyey kaasaan koobi odhanaynaa. kadib halkan aynu keenaynaa control V baan odhanaynaa halkaasaan dhigaynaa sawirkan bartaas u saaraynaa. isla isagiisan waxaan soo qaadanaynaa maxay ahaydey ku kalo halkan yeelaan soo qaadanaa koobi baan dhahaynaa halkan aan imanaa control V baan odhanaynaa. kana waxa weeyaan waa isla isagoo dhinaca kale u rogan weeyaan. Okay, waxaan ugu haray waxaan soo qaadanaa ku halkan yaala kuwan waa maxay haddaan soo koobi karayno kan waa maxay halkan haddaan keeno kan muxuu yahay waxa weeyaan waa shadowgaas maxaynu rabnaa inaan ku baabiino. halkan waxaa ku jira lead yar haddaan idin soo dhaweeyo waxaa ku jira leadka yar ee muuqanaya ayaan rabaa inaan ka biiyo. leadka yar maadaama sida Photoshop-ka amba Illustrator-ka aan edit saas lagu sameyn karin oo waxaanu yahay wax la isdul saarayo. marka copy baan dhahaynaa kana haddana duplicate dhig
haddana duplicate dheh haddana duplicate dheh okay duplicate baan ku sameynay saad u aragtaan imika leadkiira meesha ku qarsoomay okay leadkiira meesha ku qarsoomay okay marka waxaan rabnaa qoraalada xagan ka keenaynaa qoraaladan waxaad file aan idin soo dhigi doona maxay ahaydey muuqaalka qaybtiisa hoose description-ka oo kan ah ayaad qaadan doontaa imika inagu mothers baan qaadanaa copy baan dhahaynaa copy markaan idhaahno halkaan la imanaynaa kadib waa ku sii deynaynaa control v baan odhanaynaa okay waxaan dooranaa text kadib add qoraalkan soo qaadanaa ku sii deynaynaa waxaan ka dooranaynaa qoraaladaadu waa inay isku hal type wada qaataan ama haba qoraal kadib waxaan imanaynaa sidee loo arrange kareeyo bartaan waxaan rabnay inaan qoraalku nooc noqonayo aan arrange kareyno kadib select baan odhanaynaa qoraalkiina dhinac baan isku geynaa wakaa okay wakaas waan xoogaa waan yara weyneynaa farta dhinacaasna waan yara dhigaynaa meelahaana waan yara dhigaynaa kii hore waa ka halkaas ka muuqdaa waan firayaa waan iska dhilid garanaynaa okay markaan saan idhaahno maxay nagu dhiman okay waxay nagu dhiman qoraalkaas iyo intaas qoraalkaasna halkan aad ka soo qaadanaysaa waa kan maalinta mahadnaqa hooyooyinka okay maalinta mahadnaqa hooyooyinka okay inagu markaas sideedaasaan ku soo qaadanaynaa iyadii kalena waa shape oo waad samayn kartaa isagana duplicate baan odhanaynaa toos baan soo qaadanaynaa halkan aan la imanaynaa okay halkaasaan dhigaynaa okay marka background-ka inaad iska xidhaa markaad shaqada qabanayso inaan halkan selecting inaan position tagno background-aan iska xidhi doonaa waa kan ka sawirka maha waa kan shift inta qabato ilaa ka aad xidhaso kadib right click dheh log dheh okay way naga xidhayiin kanaa rabnaa haddaba kan inaan grouping bay ku jiraan okay right click dheh okay right click dheh group kuma jiraan background-ka dambe rabnaa isagana kala ka bedelnaa kana imanaynaa waxaan siinaynaa color cadaan ah qoraalkiina waxaan siinaynaa haga marka timaado colorkaasaan siinaynaa okay maxay nagu dhiman ka hore maxay nagu dhiman intana ay nagu dhiman intana yaa gudi kara okay iyadana waa tan qoraalku yaa gudi kara waa meesha dhow ka koobisanaysa intana soo qaadan kana waxa weeyaan kaasna waxa weeyaan halkan baad ku qoraysaa qaybtan elements ku baad ku qoraysaa marka intaas ka timaado waxaad ku qoraysaa maxay hayday inta marka qorto toos buu soo qabanaya graphics-kaaga marka timaado intaas ma ku qoraysaa waa yaani waa calaamada laftigeeda ka muuqato oo keyboard-kaaga isticmaalka ku qorto toos buu soo daadinaya isagana marka imika kan iyo kanna waan israacinaynaa copy baan dhahaynaa halkan aan keenaynaa waa ku baasti karaynaa okay si uu meesha la kaado space yar baan sameynaynaa okay maxay nagu hadhay taariikhda nagu hadhay taariikhdaasaan koobiyeynaynaa okay taariikhdaasaan koobiyeynaynaa kan horaan iska xidhnaa taariikhdaasaan koobiyeynaynaa yar baan saa odhanaynaa select ma dhahaynaa taariikhdana waa meesha kugu qoran yihiin qoraal ahaan okay control v baan dhahaynaa naga dhilid garay maxay kay naga soo raacay okay markaas si hal mar usoo wada koobisto position baa tagaysa haddii error kaaga yimaado select saa marka tiraahdo kadib quyar kana raaci okay kan tag ilaa halkaa okay one group dheh si aad hal mar u wada qaadi karto kadib halkaa keen okay kan waa kaas waan habeynay maxay nagu dhiman intana ay nagu dhiman intana waxa weeyaan kan waa icons oo dadkan ku qorto TikTok ablog hadda ku qorto toos buu kugu soo dhigaya waa kuwan wad isticmaalaysa aba kaad rabtaa aad doonto tweet rabto marka ani kuwan copy baan dhahayaa
control v control sadde waxaan filayaa inuu loo ku xidhan yahay unlock dheh unlock marka qaadno aan groupina dheh okay hadduu saa kugu koobismeega aan bas kala aad u qaadi karo weydo halkaad rabto ayaa tegaysaa duplicate dheh soo qaado ka kala xitaa hadhow saa tartiib mar haddaad waxaan habayso hal maha okay imika kan laftigiisa saasaan ku dhamaynay haddana waxaan odhanaynaa kan yacni gebigiisaba pagekan duplicate noo dheh saasina lagu duplicate gareeyey kaan rabna inaan sameynaa waa kan haddaba okay maxaan rabnaa qoraal kaa inaga dhilid garee qoraalkana inoo soo qaad intan iyo intanba ku yar soo qaad halkaagee fartan maxaan ka dhigaynaa fartan kalarkeeda waxaan ka dhigaynaa buluug okay backgroundka maxaan ka dhigaynaa buluuga noocaasa qoraalkii ku dhex qorna waxaan ka dhigaynaa qoraalkii ku qornaana waxaan ka dhigaynaa caddaan markaad mid dhisato ka kale waad dhisi karta okay halkan maxaynu ka rabnaa aan iska soo qaadanaa kaas marka inagu ma rabno inaan qaadano kanaan soo qaadanaa oo marka timaado qaybta halkan frame dad ku dhufato framada marka saa ku dhufato waa ka ugu horeeya toos baad soo qaadanaysa okay frameka inoo positionkiisa inoo deji okay framekii isaa inoo dheh marka meesha wayna deeqsiinaa meesha okay frameka waa kaas aye duplicate baan dhahaynaa halkana mid baan dhigaynaa kadib labadooda isku select gare yara weyne maadaama meesha ay leegyihiin kana xagga xogaa u soo durki kadib labadooda isku select garaysan duplicate dheh xagan keen hal mar okay hal mar halkan keen okay marka waxaan rabnaa inaan imika meesha asar ku qarnaa rabnaa saasaan yara qaadanaa dhag waxaa naga dhiman sawiro kala gaar aan meesha dhigaynaa okay kan kaasaan kusii deynaynaa kanna waxaan kusii deynaynaa kaa okay kanna kaa kusii daa kanna halkaa kusii daa kaa toos ku yarasi kanaa inagu hadhay kana uu diiday kaa toos ugu sii daa okay saagusan kana saadhe den marka saa tidhaahdo mid kasta waa inaad meesha ku leebal garayso okay maxaan laga rabaa halkan intan iyo intan wax kale uma baahnin okay wax kale loogama baahna imika haddaynu saa ku dhufanno aynu ka koobaad ka soo bilowno ka koobaad waa kaas kana waa isla kana kii koobaad waa kaa okay kana waa kaa okay marka imika inagu okay labadan page way isdhaafeen markaas soo imika haddaan saan idhaahno saanaan ku kala kaxayn karnaa pageka okay labadii horena waa kuwa labadii dambena waa kuwa markaasaa ujeedaan imikaba si qurux badan laakiin wax lagu kala garan karaa spacekaag feere halkuu spaceka kaas kalarkaas kaas yaala kana kalarka waa kaas kana waa 4 isku dhow kana waa 4 yara butuca kana waa yara seerka marka hadhow export baad dhahaysaa labada rabtaa doof ayaad dejisanaysaa marka channelkeena insha Allah de subscribe dhaha waa maxay ahaydayay imika waxaan maraynaa meelaha 4.31 baan maraynaa xoogaa baa inooga dhiman 5 aduu
marka hadduu muuqaalku kii kugu horeeyay oo hadda na soo booqatay oo muuqaalkan hadda aad aragtay oo muuqaaladana ka heshay fadlan subscribe saab gambalelkana furo si aad noola socoto insha Allah casharo kale oo muhiim ah soo wadna sida video editing iyo double straight bilahan inagu soo waajan insha Allah waxaan rajeynayaa si degdeg ah inuu noogu dhamaado hadda duubistoodii waa socda waa mahadsantiin